madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaana soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan dawladda haatan jirta ee federaalka Soomaaliya wariyaha miski muumi Sheikh Cali ayaa ka soo dirtay warkan Muqdisho waxaa garoonka diyuuradaha aadan cad ee magaalada Muqdisho maanta lagu soo dhaweeyay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ahna musharax u taagan qabashada hoggaanka xisbiga Himilo Qaran kaasi oo dhawaan magaalada Muqdisho laga dhawaaqi doono soo dhaweynta Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin shacab culimaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala gidisan shacabkii goobta ku sugnaa ayaa wajiyadooda laga dheehan karay farxad iyo taageero weyn ay u muujiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed intaas kadib ayaa waxaa loo soo gudbiyay hoyga uu magaalada Muqdisho ka deganaa waxaa xusid mudan in shacabkii goobta ku sugnaa ay wateen koofiyado ay ku xirdhan yihiin Himilo Qaran iyo boorar ay ku sawiran yihiin Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaana fagaara hoygiisa kula hadlay shacabkii goob jooga ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed isagoona ugu mahadceliyay garab istaagga ay garab istaageen runtii sharaf weyn ii tahay maanta inaan idinla joogo aad aan uga mahadcelinayaa soo dhaweyntan beemiga leh anoo xilliga fudud oo aad meeshaan wax badan taagnadeen adigoo dareenkiinu uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore u sii wada insha allahu tabaaraka wa tacaala waa idinku soo dhaweynayaa xisbiga Himilo Himilo kulli waa ladinkaga sheekeeyay waa ladinkaga sheekeyn doonaa waana ka fogaan doonaa laakiin munaasabad dan waxaan ka dhigana inay noo laqato munaasabad maadcelina marka markale qof kasto mataqaana ka soo qayb galay waqti dheer bixiyay laga yaabo inuu cariiri la kulmay waa runtii uga mahadcelinayna dadaalkiisaas waana wada joognaa insha allahu tabaaraka wa tacaala waxaan u malaynaa inaan dhiloobin laashinada laashimiinta iyo mataqaana maxaan ku yidhaahdaa sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga dadka soomaalida meel joogaanba marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guuleysta aad iyo aad mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu miski muumi Sheikh Cali raadiyaha TV-ga Puntland magaalada Muqdisho